Shaqo joojintan ay sameeyeen gaadiidleydii ganacsatada magaalada Bredouin ayaa timid kadib markii, sida ay sheegeen, ay xamili waayeen lacaga badan oo maamulka Hirshabeelle uu ku soo rogay gaadiidleyda. Warbaahinta ayay kula hadleen deegaanka Bacda Kore ee hoostaga degmada Matabaan. Dhaliil ayay maamulka gobolka Hiiraan u jeediyeen. Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabeellena waxa ay ka dalbadeen in cabashadooda ay soo farageliyaan. Cabashadeena annaga horta waxaan ka koobanaa ganacsada gobolka Hiiraan. Cabashadeena waxay tahay dhibaato ka timid maamulka Hirshabeelle awgeed oo lagu soo kordhiyay canshuur saa'id ah, in macnaha arrinkaas ay wax ka qabatana ay suurageli diiday. Sidaas awgeed annaga waxaan go'aansanay markaas inaan gaadiidkaanada aan xannibanno oo ganacsiga gobolka aan joojinno ilaa culaysana qaadi karnaa meeshii yimiday. Marka waxaana ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle in arrinkaas inay wax ka qabtaan. Canshuur lacag $300 aan laga qaadi jiray annaga, oon ku bixi jiray kontaroolka kala beyr. Qaybo ka mid ah marka maamulka Hirshabeelle ka mid oo ka gadooday ayaa canshuur in la-eg intii ahaa dhigteen $300 kale. Markay dhigteen, marka annagu lacagtii inaan bixinno waa awoodi waynay. Sidaas awgeed ayaan shaqo joojin u sameynay oon ganacsiga gobolka aan istaajinay annaga. Ilaa Soomaalidu waxay tiri laba dibi meesha ku dirta xabaa ku baaba'do. Annaga masaakiinaan nahay, ganacsita yaraan nahay, inaan marka culayska aan joojino oo si culayska wax looga qabto aan shaqo joojinta u sameyno annaga. Wada kaxaynaya mid ka mid a gaadiidka ku xaniban deegaanka Bacda Kore oo dhankiisa aan la hadalnay ayaa cabasho ka muujiyey in wax ka badan 6 saacadood oo halkaa ku xaniban yahay, waxa uuna ka dalbaday in isu socodka dadkii ee gaadiidka dib loo furo. Aniga gaarigaan meesha tagana wataa 1260 kilomitir ayaan ka yimid Boosaaso, magaalada Bredouin aan ku socdaa. Magaalada Bredouin u dhashay ama gobolka Hiiraan u dhashay ayaa igu dhib badan. 1200 kilomitir waa soo jaray. Hadda Bacda laygu celiyaa, Bacda laygu celiyaa hadda. Maamulka gobolka Hiiraan ninkii u sarreeyey iyo koox kaloo iyaguna maamul gooni sheegana meesha isku haayo. Gubernatore gobolka la rabay inuu waxaas xaliyo macaaneeyeen waxba waa ka qaba waayey. Marka sababtaasaa meesha igu haysa hadaani. Rajadaydu waxay tahay maamulka gobolka waa la hadlaya hadii ilaahay. Waxaan u sheegayaa meesha saa u sarreeyo. Gubernatore wuxuu matalaa madaxweyne gobolka Hiiraan asaga gubernatore ka ah. Waxaa la rabaa dadka dhibka meesha ka wado inuu xaliyo asugu. Gaadiidka lacag uu ka qaataa. Saa markuu socdana $300 uu ka qaataa. Xagga markuu ku socdo xoolo wadane ama ari wado ama loo wadane $300 uu ka qaataa. Intaasoo lacag uu gaadiidka qaataa. Marka in haddana qolo kale jid ku gasho oo isbaaro kale lacag kale la weydiiyo waa dhib. War waxa wax ka qaba markii la yiraahdo nimanka haddaa lacag siiyaan la inta anaga waa idin karaaba lacagta. Warkiisa jawaabtiisu taasay noqotay. Waxaan ku dhaliilay meesha ninka $300 qaadanaya si socod soo socdo lacagtii baabuurta dhameeyay. Asaa laga rabaa inuu ammaan keeno. Asaa yiri dowlad baan ahay. Dowladuna meesha joogta ammaana laga rabaa. Canshuurta iyo kharashaadkana iyadaa qaadanayso. Marka koox isbaar dhigtay inay suwaag degaan yiri aniga jidkaan goynaynaa. Lama rabin waxa rabay kuwa jooga kala beyr oo fuustooyinka u yaaliin in intii ag degaan fuustada ay rugta ku dhuftana yiraahdeen adeerada ammaan keeni waaye. Wax lacag lagu siinaa ma laha. Way baabuurtaas uga dayaan. Gaadiidkaasaa laga rabay. Laakiin intii beer gidi degaan jidkaan goynaa yiraahdeen maaha wax macnaa keeni maayo. Ganacsatada iyo gaadiidleyda iskaashanaya ayaa dhankooda waxay intaa kadib ay bilaabeen inay hakiyaan isu socodka dadkiga gaadiidka iyaga oo toban deegaanka Bacda Kore ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Gaadiid badan oo 3 xamuul kala gedisan ayaa weli ku xaniban deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii maamulka degmada Matabaan ee Hirshabeelle dhowaan uu gaadiidka ku soo rogay qaadista lacag canshuur ah, halka gaadiidka horey maamulka gobolka Hiiraan lacag canshuur ah uu uga qaadi jiray isgoyska kala beer, taasi oo gaadiidleyda ay u arkaan laba geeriyood. Gaadiidka qaadi jiray xoolaha iyo qudaarta ee ka bixi jiray Bredouin aroor walba, iyo weliba gaadiidka ganacsiga kala gedisana wada ee dhankooda iyana ka yimaada gobollada dhexe, qaybo ka mid a ismaamulka Soomaalida, Ethoobiya iyo gobollada waqooyi ee dalka ayaa dhammaantood ku xaniban deegaanka Bacda Kore, lamana oga goorta xaalku sidan uu iska bedeli doono. Haddii ay xaaladdu sidan ku sii socoto, waxaa jira walaac badan oo laga qabo in sarukac uu ku yimaado qiimaha raashinka oo inta badan loogsoon yahay in ganacsiga Bredouin uu ku tiirsan yahay magaalada Boosaaso.
محمد إبراهيم سياد كلسان تي في بلد وينه.